نبت أكل وافد هنا مبت إن عدين هنا وين بقدر واحد دين إسلام كان وافد سنين دستور كريم شروط الدار كان وافد سنين أنت عن عملك يوم هربيني gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Sheikh Aadan Madobe ayaa sheegay in aan la hor keenin karin baarlamaanka waxaysan diinta ogoleyn Allah uu naxariistay waxa maanta la aasay Abwaan Geesi oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo caan ka ahaa baraha bulshada kaas oo shalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi hogamiyihii hore ee dalka Shiinaha ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Shanghai. Waagaag daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu door karoonaa haatanna ku soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Sheikh Aadan Madobe ayaa sheegay inaan baarlamaanka la hor keeni karin wax aysan diinta ogoleyn. أنا مثلا أنا شرفت لك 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 هذا الدبار كله على هاي أمور الصومالية اللي مرت قبل من اللي تبغى أساس هاي وحي أقول تحكيتي إن ما عرفتي إسلامنا من اللي سيكا سيكا ولا سيكا دستور بدو فيه بدو فيه سلامات وبقرا يا إسلام هو دين الدولة دين أنا هاي دين إسلام لو ما فاهم ترى تبغى الصومال بدو كلام بدو هاي دستور الصومالية وحسابه آه قرآن الكريم كان يوم سنة الله يعني سورة سورة الله عليه وسلم عليه نبي دين الدليل الحديث كم بيسعى وحال الإعلان يا قرآن الإعلان يا دستور مقاصد الدين كدين الإسلام يوم عدالة البشرية ولا لي أنا كنت دستور كان كاسي هاي قربك هي رصدت قرب تواتي سنة قرب تنين أسيرنا في القضاء وحن وافق سنين شريعة الإسلام دستور الدولة في حوزة طلع شعبي شعور كان الدولة فارمان كان لما هو كان كرو بدون هذه لو كان وابرينا يا بدون يها وحق لي هاي بس كيف كيف كاسين بدون يها يوم يبرين تيتاس وافق سنين مرك أنا أول كاس كان مارك تيجدار نو سمي وعمي سمي متريون الآن الشرف اللي ما تنبت أكل وافق هنا مت بعدين عدين هنا وين بنطلع قالي واحد دين إسلام كان وافق سنين دستور كان يش نو دار كان وافق سنين أنت عن حالنا بعدين هربيني إذا كان يعني إذا شغل دين كبريني ما نبي يتون كو أمد الصومالية وبقول في بقول الإسلام ما نمتري هنا ودوك دين لكن كان سوق الصومالي تبقي لي هذا يحاولي جدا لكن كان أكثر وافق سنين كان الإسلام ما في التاسع أنا وشعر شروع المشاركة في الدنيا وقرآن في سنة رسول الدستور كان هو إداري ما مطلع الله تعالى قال له ما أعطينا ثلاثة برمان وإنت أسمى لحوين أنت أسجل يا أنت أسمى الدستور كل قدرة شرع هذا الدستور كان هو دين الله مقبول عليها أردت أسحب الصومالية يعني شيئا شكل الدليل وحتى أردت أسوار الله في سنين نقم إيمان دولنا بي الله نحريستي وحمانتا قبرها لانقاتا لقو آسي Abwaan Geesi oo ahaa wiil dhalinyaro ah isla markaana caan ka ahaa baraha bulshada kaas oo shalay ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Nairobi waa kan wariyeena Maxamed Baashe Khaliif oo aaska ka qayb galay Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxa halkan lagu aasay gadaashayda ah oo wali ay taagan yihiin dadkii aaska ka soo qayb galay Allah u naxariistay Abwaan Geesi oo shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi marxuunka Allah u naxariistay janaasadiisa iyo aaskiisa waxa ka soo qayb galay boqolaal dadweyne ah oo isugu jira ehelkii asxaabtiisa dadkii ay wada shaqeynayeen oo dhamaantood qaliin waa aanay wanaagsan marka intii uu noolaana dadka uu caawinayay oo waliba samafal fiican u geysanayay waxa lagu sifeeyay inuu ahaa qof naxariis badan furfuran qosol badan
umadana u naxariista markay timaado inuu arimaha dadka jilicsan iyo soo saarkooda ilaahay u naxariista ayaanu leenahay jannatul firdaws ah ka waraabiyo dadkii sida gaarka ah isugu dhawaayeen saaxiibadiisa ay wada shaqeynayeen ayaa ku sifeeyeen waa qof ka baxay umada Soomaaliyeed oo dhan hortana iyo baashi aad u mahadsan tahay hadda kulliga qof dhintay wax gooni aan ka sheego ma lahan laakiin shakhsiyadiisa markaan ka hadlo cumar abduwaaxid aadan magaciisa saxda ku magacaabay abwaangeesi wuxuu ahaa shakhsi maaragtay aad u firfircoon maaragtay dhanka salaada iyo halqabsigiisna wuxuu ahaa ilaahay ku idmee ilaahay ku roon hadallada maaragtay hadallo wanaagsan oo halqabsi u ahaa sida dadka qaar muusan ahayn wuxuu ahaa shakhsi oo maaragtay soomaalinimada iyo dalnimada ay ku weyn tahay wuxuu ahaa shakhsi salaada ku fiican sadaqada ku fiican wuxuu ahaa nin soo saaray dhalinyaro badan oo asaga maaragtay oo garab qabtay marka in badan soo wada shaqeynay intaan soo wada shaqeynay hal maalin wax uu maaragtay uu qof ay isku dhaceen mas qof ay isqabteen weli ma arkin sida ilaahay ugu ogaa weli ma arkin anna waxaan ahaa wada shaqeyn kasta kow saaxiibkiisa oo maaragtay u dhow oo wax walba ay wadaagayeen marka waxaan leeyahay inaan ilaahay weynay la raajicun qof walba ayuu ka baxay shalayto wuxuu geeriyooday abaarihii markay ahayd 12 iyo bar oo galabnimo isbitaalka waan wada joognay anaga iyo dhammaan familkiisa marka waxaan leeyahay waqtigiisa qof walbo idaa jaa ajaluha la yiri qof walbo waqtigiisa ma dhaafaayo haa qof walbo waqtigiisa ma dhaafaayo waqtigiisa intaas ku ekaa ilaahay ha u naxariisto abwaangeesi ummadda soomaaliyeed oo dhan ayuu ka baxay guud ahaan gaar ahaan dhallinyarada soomaaliyeed ee saxaafadda ku jirta iyo qaybtooda baraha bulshada ku jirta waxaa dhinacaga taagan abwaan cabdishukri oo ay intii ugu dambeysay noloshiisa ay wada shaqeynayeen oo ay ka wada shaqeynayeen ummadda in loo adeego cabdishukri si gaara ayaan kooga tacsiyeynayaa gelina waa taabatay weeye ilaahay ha u naxariisto bal shakhsiyadiisii qofkii ugu dambeeyay ay wada shaqeynayeen baa ahayd markay noqoto shaqo abwaangeesi maxaa ku sifayn lahayd qof ahaan ilaahay ha u naxariisto niyow sifadiisii waa muuqataa oo tacaalka ka muuqata ninkaa qalbiga wanaagsan buu ahaa muxuu ahaa ummad jecel nin haddana samafalaan uu ahaa dadka koodaan codkooda meel dheer gaari karin bannaanku isoo saari jiray walaal gacal u ahaa rusheeg badan dadkiisa jecel ilaahay ka cabsi lahoo dardaarankiisa ugu dambeysay muuqaalada waa daawateen baan u malaynayaa ilaahay xariggiisa lagu mitida uu leeyahay nin weynna wuu ahaa dee wadkiisa wuu yaqaanaa cudurkan ama xanuunkan markaan malakamoodka noqday inuu iska kacayn baan moodaa in loo sheegay walaalle intaasaan ku sifeyn karaa dee walaal wanaagsan buu ahaa ilaahay kitaabkiisa gacanta midig haa ka siiyaan leh awlaad wuxuu uga tegey afar buu uga tegey hadda annaga inta noo joogta wax kalena waa noo soo bixi karaan wixii noo soo baxana noo soo dhawaadaan leeyahay sidaasuu walaal ahaa hooyaa dhalay hooyii aabbaa iska dhalay walaaluu leeyahay nin waxaa jira liyaasna majaajilaystaa shaacir liyaaw oo dhinacan turkiga jooga walaalo badan buu leeyahay annagana waana leeyahay ninku marka sidaasuu ahaa xaalkiisu sidoo kale allah u naxariistay dadka qabriga aanu kula kulannay waxaa ka mid ah cabdixakiin saciid oo injineer ilbuur ku magac dheer oo ka mid ahaa dadkii ay sida weyn isugu dhawaayeen allah u naxariistay abwaanka xilligii uu saxaafadda kusoo biiriyeena meeshii ugu horreysay muuqaal ahaan uu ka soo muuqda waxay ahayd telefishinka c n a xilligaas cabdixakiin ayaa agaasimo ka ahaa telefishinka uu shaqada kusoo biiriyay abwaanka allah u naxariistay cabdixakiin xilligii uu sida rasmiga usoo biiray warbaahinta intii hore waxay ahayd jilimo oo riwaayada laakiin warki dambe uu soo galay saxaafadda sida tooska telefishinkaagii ayuu kusoo bilaabay c n a markaas aad agaasimo ka ahayd bal maxaad ka taqaanay abwaanka maxaad isku sifayn lahayd ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun qof kasta wuu dhimanayaa maxaan ku idhaahday maanta waxaynu joognaa aaskii abwaangeesi oo runtii ahaa nin qiimo badan ilaahay u naxariistaan leenahay marka koowaad faamiligiisii iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed inta taqaanina samir iyo iimaana ka siiyo aqoonta aan u lahaa anigu haddii aan maxaan ku idhaahdaa intii aan ka aqaanay aan sheego runtii waxaan isbaranay muddo 5 sannadood ka hora isagoo markaas soomaaliya ka yimi weli waxyaalaha aanan ilaawin ee maskaxdayda xusuusta ku reebo markii aan maxaan ku idhahdaa laysoo sheegay shalay galab geeridiisa waxyaalaha waxaa ka mid ah kulanka iyagii ugu horreeyey ee maalinta isagoo shaqadoona oo mihnadan warbaahinta danaynaya iyo anigoo markaa xarun ka ahaa maxaan ku idhahdaa maamule maalintaa kulankiina dhex maray iyo ninka wanaaggiisa shakhsiyadiisa cabqarinimadiisa dhinaca afka ah iyo dhaqanka ah ixtiraamkiisa runtii waa ilaawi waay
aadi aad bu maxaan ku raadin qiimo badan oo aha wuxuu ahaa nin afriqaana erayada aan ilaawin maalinta igu dhaw hayd waxaan ku iri abwaan waxa jira xaruntan hada shaqo boos kaba banana shaqaduna way yar buuxday maxaynu sameeyna wuxuu igu dhaw salaanti baan leh magaalada Nairobi leega ma yaqaan laakiin sa talentigayga markii la arko boos lee way maayid Okay, waan ku dhisay sidii baan noqotay bil isagaan joogin iyo dadkii meesh ka shaqeynayay ee sanadaha si joogay ugu horeeyay wuxuu noqday number 1 talentigiisa firfircoonidiisa waxaan ku jiraa hawlkarnimadiisa xirfadiisa iyo talentiga qofna waxaan isku khasbayaa qofna iska u dhashay nin talent iyo hal abuurnimo iyo runtii hal abuurnimada iyo sameynta tahana wuxuu ahaa abwaan saxa dhalinyaradan dambe kuwada ugu wanaagsan iyo kamid ahaa marka qof maxaan ku jiraa adduunka laga jecel yahay baa sidaad u jeedaan maanta maxaan ku jiraa la isugu wada yimi in ilaahayna sidaas oo kale aakhira looga jeclaado ilaahay jannadiisa ugu deeqo yaan ugu ducaynaa baasho madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa xariga ka jiray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyay iskoolka Varo Secondary School ee magaalada Sheekha wariyeena Sagal Maxamuud ayaa warbixintan inoo haysa madaxweynuhu xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hoggaaminayo oo ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee Birbana ayaa u boqolay dhinaca ay degmada Sheekh isagoo madaxweynuhu xigeenka markii uu gaaray degmada Sheekh waxa uu xadhiga ka jiray qayb cusub oo lagu soo kordhiyay dugsiga Fara Foundation ee Egasos ee degmada Sheekh halkaas oo lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu furay qaybtan cusub waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jirta maamulka gobolka degmada Sheekh iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka saxta hay'adaha SOS iyo Fara Foundation waxaana halkaas ugu horeen hadal ka jeediyay maamulka dugsiga Fara Foundation ee Egasos Maxamed Axmed Bakan geesta kale waxa ayaguna halkaas ka hadlay madaxa hay'adda Fara Foundation gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland suulkan waxa dhisay dawladda Ingiriiska waxaanu dhameystirmay around 19 November 1958 batchkii ugu horeeyay ama ardaydii ugu horeeyay waxay soo galeen September 1959 bay soo galeen iskuulkan inta ardaybu soo saaray markii dawladdu dhaxay burburtay 1991 ayuu iskuulkan la burburay iskuulku xero xoolaha lagu ilaashado ayuu noqday oo aan la kala lahayn aan dadka iska gali jiray kadib alxamdulillaah aan waxa fikrad u leeyimid madaxweynaha hore dhintay maxamed ibraahim ciigal allah yarhamo ayay ku timid hay'adda SOS hay'adda SOS baana bilowday 2003 ilaa 2019 inta ay hay'adeedan dambe la wareegaysay Faro Foundation waxa gacanta ku haysay hay'adda SOS Faro labadi qodoboon annaga shuruud ugu dhignay way ka soo baxeen oo kaliya ma meeshii annaga aan ka filaynin bay dhaafiyeen ugu dambeynna waxaa halkaasi hadal ka jeediyay madaxweynuhu xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saylici aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno ilaahay baa mahadle maanta markii hore annagoo kasoo jarmaadnay berbere inaan halkan nabad ku dhimaado hawshii ilaahay ma tahay imika gabagabay noo marayso marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaan reer Soomaaliland waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda SOS oo iskuulkani oo Soomaaliland taariikh weyn ku lahaa oo loo jiray dugsiga sare ee Sheekh oo boarding school ahaa in ay soo celisay burburkii dowladdii Soomaaliyeed ee ummadda reer Soomaaliland dib ula soo noqotay xorriyadoodii ay ku dhawaaqeen 1919-kii in jamhuuriyadda Soomaaliland sidii markii horeba ay ahayd ay iyagu qarannimadoodii oo doonteen walaalaha Soomaaliyeed loo tageen laakiinse waqti dheer 1919 kadib midowgii uu burburay reer Soomaaliland halkan jaarkiina burxo isku yimaadeen kuna go'aansadeen inay xorriyadoodii dib ula soo noqdaan dabeedna wax walba ay burbureen waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa in dugsiga taariikhdiisa ay soo celiyeen hay'adda SOS inay soo celisay baan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka labaad waxaan ku mahadnaqaynaa Fara Foundation
oo yadna halkii ka sii qaaday markay soos meel waaysan gaarsiisay hawsha shirka golaha horumarinta qaranka ayaa maanta Muqdisho uga furmay wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada maxamed baasha khaliifa ayaa warbixintan inoo haya shirka golaha horumarinta qaranka oo ay ku mideysan yihiin wasaaradda qorsheynta ee dawladda federaalka iyo wasaaradaha qorsheynta ee maamulada dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya iyo wasiirada qorsheynta ee maamulada Soomaaliya ee Jubaland Puntland Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa kulanka ka qayb galay wasiiradaasi iyagoo xuseen dawladda dhexe ay kala shaqeynayaan horumarinta qaranka iyo hirgelinta mashruucyada socota casumaadan iyo shirarkan isdaba jooga ah ee muddadii ugu dambeysay qabsoomay runtii waa ka mahadinaynaa waxaana tusaysaa shaqo wanaagsan inay socotay ma tusaysaa wayna dhiirigelinaysaa hamin badan ay na gelisay sida marka horeba aan rajaynaynay 4 sano soo socota markay dawladda cusub tahay in wixii mashaariic ah taagnaa iyo caqabadihii jira dhan inay soo furfurmayaan aad aan ugu rajo weyneyn waxaan kaga mahadcelinayaa wasiirka qorsheynta maanta inuu qaadanayo legacy-ga ah inuu daadejiyey shaqadii state-ka ka socotay federaalkii uu daadejiyey state-ka uu daadejiyey waa legacy aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan maanta aan idinkala soo qayb galo waa shirkaygii u horreeyey oo golaha horumarinta qaranka ah waana shirkaygii u horreeyey wasaaradda qorsheynta aan la yeesho intii aan xilka la wareegay muddo 2 bil ka yar baan joogaa aad baan ugu mahadinayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya Beena Beene hawlkarnimadiisa iyo soo dhaweyntiisa iyo qorshaha qaraneed uu wado waxaan kaloo bogaadinayaa dhammaan qorshayaasha wasaaradda gacanta ay ku hayso waxaa aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogo waxaan u malaynaa inuu yahay shirki saddexaad aan kasoo qayb galnay oo ma aragta ay ka go'an tahay la shaqaynta dowlad goboleedyada dardargelinta arrimaha hortabinta lola qaranka Soomaaliyeed intii yar uu joogana runtii way ka muuqataa agaasimihiisa iyo tiimka kalena waa u mahadcelinayaa waana idinku dhiirigelinayaa inaad hawshaas sii dardargelisaan wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya maxamuud cabdiraxmaan beena beene ayaa sharaxay muhiimadda kulanka maanta halkan waxaa nagu soo gabagaboobay shirkii qorshaha golaha horumarinta qaranka oo ay ku midaysan yihiin wasaaradaha qorsheynta maamul goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta heer federaal kulanka maanta inta kusoo gabagaboobay 5 maamul goboleed wasiirada qorsheynta dhammaan waa wada joogeen puntland galmudug hirshabeelle jubbaland iyo south west sidoo kalenta agaasimayaashii guud ee wasaaradaha agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta federaalka wasiir maxamed cabdiqaadir iyo dhammaan waxaa jooga la taliyaasha shir aada u qiimo badan baa halkan noogu dhacay waxaana xoogga lagu saarayay laguna mataqaanaa loogu lafa guray muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta labada heer ee wasaaradood sidoo kalenta waxaa aada loogu hadlay sidii loo maarayn lahaa loona dabageli lahaa mashaariicda deeqaha ah partner developments-ka ama dadka deeq bixiyaasha Soomaaliya ay ku caawiyaan aad bay u sahlan tahay in deeq nala soo gaarsiiyo amaba waddan loo dhiso ama maxaan ku dhahaa gobol ama degaan meel kamid laga horumariyo ama shaqo horumar laga qabto laakiin sidii loo dabageli lahaa in ujeedooyinkii loogu talagalay mashruucaas la gaaray iyo impact inuu suubiyey ama saameyn inuu suubiyey oo noloshii deegaankaas wax ka bedelay iyo mustaqbalka sidee wax loogu bedeli karaa sidoo kale waxaan aad ugu wada hadalnay wada shaqaynta la xiriirta qaybaha kala duwan ee wasaaradda maxaan ku dhahaa ka wasaarad ahaan marka loo eego waaxyaha oo MNE-ga maxaan ku dhahaa economic development-ga amaba coordination-ka wasaaradaha ay suubin lahaayeen barnaamijka ololaha 16 maalmood ee lagu joojinayo tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ayaa lagu qabtay magaalada Wajeer wariyaheena Maxamed Shaafac ayaa warbixintan inoo haya Barasab ku xigeenka Wajeer Axmed Maxamed Aato ayaa ka dhahfuray magaalada Wajeer barnaamijka ololaha 16 maalmood ee joojinta tacadiyada ka dhanka ah jinsiga sanad walba caalamka laga xuso xafladan oo ka dhacday hoolka shirarka ee ICT-da ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhibaatada ay la kulmaan hablaha caruurtii aabihii hooyo ayaa dhaleen 2 bilood ma nala joogayaan ma aha
gabadha inay hooyo dhashay aabahaana wiilku u dhalay gabdhahan sidaan loo rafaadinaya ee ma aratay maalin walba la kufsanaya police da tagtin the police general deska da tagtin waa la yaabaysan waxaad la yaabtin aad ku arkaysan meeshaas ay tuu gabdhihi boqolal ayaa maalin kastaba uur loo yeelaya iskuulka ka baxayaan kuwa la kufsanaya as young as 4 years, 3 years, aan ku aragnay county aan la kufsanaya. Marka mas-uulkii hooyo kelix ma saarna. Gabdhahan idinkaa dhasheen, ku kasta hadda meeshaan fadhiya, gabadhiisa sida u jecel waad garanaysay. Marka gabdhaha waa inaad dhibka soo gaaraya iyo tacdiyaha maartaya gabdhahan lagu sameynayo inaan anaga dhan aan ka hortagna, aan isla qabanno. Maxaa yeelay gabdhihii waad dhasheen. Gabdhihii haddii la gudo waxaan leeyahay anay gabadhayda kama warqabin meesha lagu gudi, oo aabihii dhahaya. But aabbaha mas-uul soo kama saarna gabadhaada soo kama saarna hooyadiiyaa samaysaa ayagdiya loo geeyaa holiday markii la gaaray ayaa la sameeyaa adiga aabba haddaad tahay mas-uulkaada muxuu yahay gabadhaada yarta ee aad dhashay wixii jirkeeda ku dhacaya mas-uulaa kaa saaran marka waxaan leeyahay hooyayaal kelixyaanaan lagu daynin caruurtiinna ka warqabatan kala wasiirka waxbarashada dowladda wajeer axmed wardheere ayaa sheegay in kiisas badan oo la xiriira tacdiidaha loo geysto gabdhaha ay cadaalad helin. Waxaan rabaa insha Allahu ta'ala maanta waxaan meeshan iskugu imaanay waa la fahansan yahay ma aha shaqadaas shaqo qofka qaban kara looma dhaafi kara governor-ka ama deputy governor-ka ama wasiirka tacliinta waa shaqo inaan isla qaban u baahan waxaan codsanayaa insha Allahu ta'ala in howlahan aan wax weyn iskala qabana oo ma aragtay activism-kan 16 bir soconaya waxaan rabnaa inaan ku darna qayb ka mid ah inaan la fadhiisana dadka ay talada ka goodo oo ay ka mid yihiin culimaadiinka odayaasha oday dhaqmeedka iyo haweenkeena ma aragtay aad u sharafta badan inaan ka dhaadhicina dhibka ay leedahay arintan oo ma aragtay hadda aan ka hadlayna run ahaantii aad iyo aad ay nasiib darro u tahay in arrimaha ma aragtay gender based-ka ku saabsan keeskooda askor u socdo oo ay dhacaysa ma aragtay waxyaalo aan ma aragtay aan munaasab ahayn anagoo dad muslim ah oo county muslim ah run ahaantii waa nasiib darro in howlahaas ay ma aragtay ay naga dhacaan marka barasab ku xigeenka wajeer axmed maxamed caato ayaa si kul uga hadlay kufsiga loo geysto gabdhaha ee xeer hoosaad mise maslaxo lagu xaliyo iyo dhibaatada ay gabdhaha kala kulmaan gudniinka fircooniga midan dhaqanka horta inaan midna waaba ficil oo qofkii ama jirdil ama kufsi ama wax lamid ah taa horta waa mid xadgudub ah waxa lala waxaan ka qaban karnaa waa inaan fiirino waa aniga hadda sheegay wasiirku sheegay waxa lala in la dib loo eego u baahan waxaa ka mid ah arrimaha maslaxada maslaxa waa loo baahan yahay bulshada ku kala socoto qaanuunkan waa aqoonsan yahay laakiin maxaa maslaxa galaya maxaase galayn qofka hadduu si qasid ah u kufsaday gabadhan inanta yar haddii la maslaxeeyo cidda maslaxada galaysana ay yihiin odayaashanada gabdhihii marka maxaa yaa umacina su-aashana taalla marka waxaan u baahannahay inaan dib u eegno wasiiri arrimaha maslaxada ku aadan waxa uga aadan arrimaha kufsiga bulshadani iyo dhaqanka waa dhaqan wanaagsan dhaqan soomaaliyeed dhaqanka intiisa badan wuxuu ku salaysan yahay waa dhaqan diinteena islaamka ku salaysan laakiin waxyaala yaroo waxaa jira aan u baahanna inaan ka gudubno gudniinka iyo dhibka ay kala maraan gabdhaheenna waa la ogyahay gudniinka diinta islaamka iyo culimmadu waxay ka tiri waa la ogyahay hase yeeshee wixii aan samaynayn oo dhaqan ahaan aan u samaynayn iyo wixii diinta qabta mise waafaqsan tahay ayadana in la fiiriyo waa dib loo beero gabdhahayn way ku rafaadaan dhalmaday ku rafaadaan wax badan bay ku rafaadaan waxaana u sabab ah gudniinka ayaa u sabab ah oo fircooniga marka si kastaba tirada kufsiga iyo faraxumeynta loo geysto gabdhaha ayaa sanadkan sare u sii kacday ismaamulka wajeer maxamed shaafac anko shakaal tv ismaamulka wajeer hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka ayaa maanta diyaarad 8 gargaar loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen u dirtay degmada waajid ee gobolka bakool wariyaheena fatax maxamed xasan ayaa warbixintan inoo haysa
هايدا مارينتا مسيبوين كقران كأي صدمة ايا مانتا ديارد ودو شحنات قرقارة وحي قدرتي دقمدا واجد اي قبل كبكول اي مامول كونفرق البيت صوماليا شحنات دن قرقار ايا اسوغو جيرتو قيبها كالدوان اي راشنكا وحان اللوغو تلقالي قرشوهون ايا هاي ان لقارسي يدد كليتا يكوو ديغا ندو دو غصو براك عاي ابارتا اي بليه قدن بيه قاري دقمدا سيا ديغا ندو كدو اغاسي مها قود اي هايدا مارينتا مسيبوين كقران ك شيد محمود حسن ايا ديارد ودي شحنة دقرقار كاوحو كأن ببيحيي قرون كدياردها آذان عده مدنى عبد الرشيد محمود حسن والله اللي ورباهنتا ايا كور بيحيي قرقار كنقيبها او ككوبينهي إساقو حسي كان هايد أهان اي كقو أنتهي إنا السميان سيوالبو قرقار لغو قارسينيو ولا لها صومالياتي أبارها اي علاذها اي سامين تكوريبين اي كسوغن قبلد دلكا توي تاريخ دو تاي صدن كي بيشيكو انتو ماد لما دكوني اللبي اللباتنك waxaan taaganahay garoonka magaalada Muqdisho waxaan rareynaa sidaad wada aragtaan gargaar loogu talagalay dadkii ay saameysay abaarta iyo colaadu waxaan saareynaa diyaaradana hoostaaganahay anigoo ku hadlaya magaca hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka waxaan u direynaa maanta magaalada Waajid raashin gaaraya ilaa 70 oo raashin ah oo loogu talagalay dadkii ay saameysay abaarta iyo colaadu si aad la wada socotaan maalmihii la soo dhaafay hay'addu waxay ku mashquulsaneed naabkii dadka loogu qaadi lahaa baabuur meelihii la xoreeyay ee laga xoreeyay nimanka qawaarijta ah waxaan wada gaarsiinay deegaamo badan shabeellada dhexe shabeellada hoose waxaan ku gaarsiinay baabuur waxa kaloo jira si aad la wada socoteen maalmihii la soo dhaafay inaan isticmaalaynay doonyo aan u isticmaalaynay meelaha kadaha leh waxaan u rarnay asuucii la soo dhaafay magaalada Kismaayo markab baan u saarnay raashin ku dhow 200 oo tan waxaan kalaan u rarnay Puntland raashin si aad la wada socotaan waxaan kala u rarnay Galmudug raashin oo aan saarnay doon u saarnay adeegsanaynay asuucyadii la soo dhaafay doonyaan adeegsanaynay maanta aragtaana waxaan adeegsanaynaa diyaarado annaga way naga go'an tahay shacabkayga Soomaaliyeed dhaab kastaan wax u gaarsiin karno inaan wax u gaarsiino way naga go'an tahay haddaan diyaarad u helayno haddaan doon u helayno haddaan markab u helayno haddaan baabuur u helayno intaba annaga way naga go'an tahay shacabkayga Soomaaliyeed marxaladaha ay ku jiraan inaan la qaybsano oo aan gaarsiino wixii gargaar aan hayno annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud رئيس الوزراء حكومة يقدمية هاي دا مامولكا كونفور قلبيدا يا وحاي الشيغين إن إدلين سراكيل كترسان كوحدة على شبابا وربحين تاموحا مقالة مقدشو ينغسو دري وريهين موسى عانقيل ciidamada dawladda goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo karay hururka Al-Shabaab waxay saacadihii la soo dhaafay ka sameeyeen deegaano u dhow Oudinle oo ka tirsan gobolka Bay halkaasii oo mararka qaar lagu arki jiray xubno ka tirsan kooxaha loogu yeero Khawaarijta ee Al-Shabaab howlgalka oo ay hoggaaminayeen gudoomiyaha degmada Oudinle Ibrahim Maxamed Nuur Kalaay iyo Ibrahim Haaji Xasan oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ah ayaa waxa ujeedka howlgalka lagu sheegay in uu yahay mid ay ku doonayaan in deegaanada Koonfur Galbeed looga saaro ururka Al-Shabaab gudoomiyaha deegaanka Oudinle Ibrahim Maxamed Nuur Kalaay ayaa waxa uu sheegay in iyaga uu fulinayo amarka madaxweynaha qaranka ay howlgalkaasi ay qaadeen isla markaasina dhammaan madaxda kala duwan ee Koonfur Galbeed ay ka qayb qaadan doonaan howlgalkan oo sii socon doona waxa uu intaas ku daray in howlgalka ay ku dileen laba sargaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab isla markaasina howlgallada ay noqon doonaan kuwa laga fuli doono dhammaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed si looga saaro Al-Shabaab maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan wili ka mid noqon deegaanada uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee dadka shacabka ah ee hubka qaatay ay isaga sifeynayaan Al-Shabaab walow abaabulo xoogan ay ka socdaan deegaano ka tirsan maamulkaasi Muse Aragel Shakal TV Muqdisho waa hagaaga daawadayaal wili waxaa si toos ah u daawanaysaan warka habeenimo ee telefishinka Shakal TV oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Nairobi hoggaamiyihii hore ee dalka Shiinaha ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Shanghai waa kan Maxamed Baasha Khalifa oo ino eegay warbixintaas hoggaamiyihii hore ee dalka Shiinaha Chen Zemin oo xukunka qabtay kadib mudaharaadyadii fagaaraha Tiananmen
ayaa geeriyooday isagoo da'da 96 sano jira. Warbaahinta dawladda ayaa sheegtay inuu dhintay 12-kii waqtiga maxalliga ah ee magaalada Shanghai Arbacadii maanta. Chen waxa uu madax ka ahaa dalka Shiinaha xilli uu kor u kac dhaqaale oo baaxad leh sameeyay iyo kobac xawaare sare ku socda. Dhimashadiisa ayaa ku soo beegantay iyadoo Shiinuhu arkay qaar ka mid ah mudaharaadyadii ugu cuslaatan iyo taymiin, iyadoo qaar badan ay ka soo horjeesteen caqabadaha iyo xannibaadaha COVID-19. War ka soo baxay xisbiga shuuciga ee Shiinaha ayaa lagu xaqiijiyay dhimashada hoggaamiyihii hore ee Shiinaha. Telefishinka dowladda ee CCTV ayaa ammaanay doorkiisii kadib markii 1989-kii la qabqabtay dad mudaharaadayay oo ku sugnaa fagaaraha la yiraahdo Tiananmen ee magaalada Beijing iyo nawaaxigeeda. Intii lagu jiray qallaasihii siyaasadeed ee halista lahaa ee Shiinaha gugii 1989-kii, waxa uu Jiang Zemin wuxuu taageeray oo hirgeliyay go'aan sax ahaa ee golaha dhexe ee xisbiga oo ka soo horjeeda kacdoonka. Waxa kale uu difaacay dowladnimada, hantiwadaagga iyo ilaalinta danaha aasaasiga ah ee dalkaasi. Dhacdadaasi oo Shiinaha looga takooray caalamka waxay dhalisay loolan xoogan oo xagga sare ee xisbiga shuuciga oo u dhexeeyay falceliyaasha mayalka adag iyo dib u habaynta dhaqaalaha ee dalka. Waxay taasi keentay in Jane oo markii hore loo arkayay inuu heer hoose joogo in la gaarsiiyo xafiiska sare. Waxaa loo doortay hoggaamiye taraasul iyo in loo rajeeyay inuu ahaa nin mayal adag markay timaado ilaalinta danaha dalka Shiinaha. Intii mas-uulka uu ahaa waxaa la sameeyay kor u kac dhaqaale oo adag, shuuciyaduna way xoogaysatay. Shiinaha waxa uu soo galay kaalimaha ugu sarreeya miisaanka quwadaha adduunka. Waxa uu kormeeray gacan ku haynta nabdoon ee Hong Kong 1979-kii iyo soo galitaanka Shiinaha ururka ganacsiga adduunka 2001-kii, kaasoo ku xiray wadamo badan oo dhaqaalaha Shiinaha korna u qaaday muhiimadda Shiinuhu u leeyahay caalamka marka ay timaado dhinaca wax soo saarka. Waxaa la sheegay in loo qaban doono aas qaran oo ay madaxa shuuciga ee Shiinuhu ay ku xusi doonaan inuu ahaa halgama adag oo waqti adag ka soo gudbiyay Shiinaha. 96 sano ayuu ku dhintay, waxaana maamulkiisii loo aqoonsaday inuu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu adkaa ee soo maray dalka Shiinaha. Waagaag daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Baashe Khaliif. Haatanna waxaan u eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee koobka adduunka. Morocco ayaa raadinaysa inay gaarto wareega 16-ka markii ugu horreysay tan iyo 1986-dii, halka Canada ay raadinayso guusheedii ugu horreysay ee intii uu bilowday koobkan adduunka oo ay mar horeba ka hartay. Morocco ayaa guul ama barbaro ku soo bixi doonta habeenka Khamiista, sidoo kale waxay u soo bixi kartaa wareega 16-ka haddii ay guuldarro la kulanto ama ay la kulmaan xulka qaranka Belgium-ka oo la ciyaaraya Croatia. Libaaxyada Atlas ayaa eber ku furtay Croatia koor inta aysan 2-0 ku dhufan xulka qaranka Belgium-ka. Morocco ayaa la ciyaari doonto Spain, Germany, Japan ama Costa Rica midkood haddii ay u soo gudubto wareega 16-ka. Xulka waqooyiga Afrika ayaa sanadkii 1986-dii ku soo baxay barbaro eber ah oo ay la galeen Poland iyo England, waxaana ku xigtay 3-1 oo ay kaga badiyeen xulka qaranka Portugal, balse wareega 16-ka ayaa waxaa ku reebtay West Germany oo kaga badisay 1-0. Morocco iyo Canada ayaa horey u wada ciyaaray iyadoo Morocco ay 4-0 ku badisay kulankaasi oo ahaa kulan saaxiibtinimo oo dhacay 2016-kii, ayuu Hakim Ziyech waxa uu ka dhaliyay 2 gool. Dhanka kale, garsooraha reer France ee Stephane Frappart ayaa noqon doonta haweeneydii ugu horreysay ee qabata ama maamusha ciyaar ka tirsan koobka adduunka ee ragga, iyadoo dhexdhexaadin doonto kulanka ay wada ciyaari doonaan xulalka qaranka ee Germany iyo sidoo kale Costa Rica. FIFA ayaa sidoo kale 2 haween ah u dooratay inay caawiyaan ama caawiya ay u noqdaan kuwaasi oo u kala dhashay dalalka Brazil iyo Mexico. Haweeneyda 4-aad ee FIFA u dooratay koobka adduunka oo u dhalatay Mareykanka ayaa sidoo kale ka shaqeyn doonto garoonka Albeit Stadium iyadoo ah qabiir dhinaca offside-ka ama sidoo kale muuqaal caawiyaha, waxayna u xilsaaran tahay qaybta faarka. Waagaag daawadayaal, sidoo kale kulamadii la ciyaaray fiidnimadii caawa waxa uu ahaa kulankii gruubka D oo ay ku wada tartamayeen wadamada Denmark, Faransiiska, Tunisia iyo sidoo kale Australia. Kulamadii laga ciyaaray waxa uu ahaa Denmark oo u bixisay Australia iyo sidoo kale Tunisia waxay la ciyaareysay Faransiiska, iyadoo guuldaradii ugu horreysay ay la kulantay xulka qaranka Faransiiska oo 1-0 ayaa waxa ay kaga badisay xulka qaranka Tunisia oo ka socda qaaradda Afrika. Sidoo kale Australia iyadana Denmark ayay kaga badisay 1-0
iyadoo sidaasi ay ku soo gabagabowday amaba lagu soo afmeeray group D oo ay ka soo baxeen haatanba wadamada Faransiiska iyo sidoo kale Australia oo min 6 dhibcood leh. Waxaa xusid mudan in caawa markii ay daqiiqada kadib markii ay saacadda ku beegan tahay 10ka fiidnimo ay wada ciyaari doonaan kulamada group C laga ciyaari doona ee wadamada Poland iyo sidoo kale Argentina. Sacuudigana waxay la ciyaari doontaa Mexico ciyaar ka tirsan group C. Kulamadaas kooxaha ka soo baxa hadda lama sii saadaalin karo, balse kooxaha soo baxa ee kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad soo gala ayaa waxay ku kala aadi doonaan wadamada Faransiiska iyo Australia oo xaqiijistayba inay usoo baxeen wareegga 16-ka. Waxaa xusid mudan in xalay sidoo kale group A iyo group B ba lasoo gabagabeeyey, iyadoo group B ay ku soo baxeen kaalmaha koowaad iyo labaad wadamada England iyo sidoo kale Mareykanka oo ku kala aaday England oo ku aaday wadanka Senegal iyo sidoo kale Mareykanka oo isna ku aaday wadanka Netherland. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa guud ahaan warkeenna habeenimo oo idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosan uga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo intan warkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.